qutubyadan oo ka tirsan ciidanka AMISOM kooda heel walaalay dalka Djibouti loona qorsheeyay inay qayb ka noqdaan hawlaha sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb oo la filayo in lagu qabto gogosha nabadeynta iyo tan doorashada galmudug oo ka soo ruuqansaday saldhigyadooda degmada Baldweyne ayaa galinkii dambe ee maanta waxaa duleedka degmada Mataban ku soo dhaweeyay saraakiisha talisyada ciidamada federaalka.